وفتي بلارني دي هو غاميني قدومي حسبي كلمية أهنا مشارحة حسبي غاسي ومال مهم با سعود الله اندين دينا والله حريرا قادة شدكار كعود بحنت كومري ديغا مهو سيما دو قبل كتوغرير وفتي دن بلارني يغاري ديغ مذا نقشي قبل كتوغرير iyadoo wax garadka iyo masuuliyiinta deegaankaasi ay soo dhaweeyeen waftidani ku soo dhawoow dhoqoshay sidii ragii hore bay yiraahdeen dhoqoshay waa kulmiye bilowgii bay ahayd dadkii la bilaabay ahayd ee maantana waxay ku jirtaa kaar qaadashadii waxaan markaa leen fariin halkan uga dirayaa dhamaan reer dhoqoshay iyo reer tag dhowrba inay qaataan kaadharkii waxaan u imi halkan waxa weeye markii hore inaad kaarka qaadataan hadii ay ka dhigo kaarka cod bixinta inaad qaadataan dhammaantiinba dadweynihiina halka isugu yimi waa ballan qaaday soomaaha dhammaantiinba qaata ee laysu abaabuli lahaa guddoomiyuhu wuxuu halkan u yimi wacyigelin un bay ahayd iyo inuu meel kasta maro oo u kuurgalo sida loo qaadanayo kaadharka maanta waxaa laynooga baahan yahay sidaynu u muujino ama aynu xaqiijino inaynu soo saarno muuse biixi cabdi inaynu qaadanno kaadharka oo loo howlgalo oo aan laga seexan taasaynu ku gaadhaynaa himilada aynu doonayno waxaa insha allah bismillaahi kariim waad naga helaysaa cod iyo cududba waad naga helaysaa maal iyo nafba waad naga helaysaa cod kaliya oo kaliya ku siin mayne maal iyo naf baan oo siinanaa maal oorsoo ma siino se cudud ma siino miyaynu ka baydaynaa halkaasaynu ka haynanaa waa inoo muuse biixi ballankeenna waa muuse biixi cabdi inaynu soo saarno wixii aynu tirsanayna inaga dhiman na isaga inoo dhammaynaya insha allah bismillaahi kariim wasiirka wasaaradda howlaha guud cali mareexaan iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi muuse biixi cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer dhoqoshay waxaynu u soconnaa kaadhar qaybin oo diiwaangelintii berigii dhaweyta aynu galay oo kaadharkeedii la qaadanayo nuxurkeeduna waxa weeyaan in imkana doorashadii lagu galo qofka aan kaadhka haysan doorasho geli maayo madaxweyne u codayn kari maayo uu jecel yahay baarlamaan uu doonayo inuu doorto iyo golo deegaan midna u codayn kari maayo marka codkii badnaa berigii dhaweyto aynu halkan diiwaan gelinay kaadhkiisii in laydinku gubaabino inaad qaadataan oo aan warka idin soo gaadhsiino oo muhiimadda idin sheegno baanu halkan u maraynaa waxaanu ka mid tihiin haddana haddii aad dhoqoshateediya deegaankan dadkii seeskaa u dhigay xisbiga kulmiye dadkii waddada himilada fogle u sameeyey baa tihiin waxaanu ku wadanaa intii hore u joogtay mooye somalilan inta kalena inay kulmiye isugu timaado waayo waa weel weyn oy somalilan leedahay oo mar walba lagu hayo danta guud iyo danta qaran ee somalilan marka falsafadii aynu xisbiga ku dhisnay ayuu ku soconayaa oo ku jirayaa waxaa kaloo ay gaadheen wafdidani magaalooyinka sibirley candhadhexe dhagax dheer iyo dheryeley waxaana wafdida soo dhoweyn ballaadhan oo aan loo kala hadhin loogu sameeyey degmada beledhiig ee gobolka togdheer iyadoo dadweynaha reer beledhiig ay ku soo dhoweeyeen wafdida caleemo qoyan iyo calanka xisbiga kulmiye guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi ayaa dadweynaha reer beledhiig uga mahadnaqay sida ballaadhani ay u soo dhoweeyeen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya aftiga waftiga ballaadhan ayna socda jazaakumullah khayr waxaa muuseen dareen wadaninimo iyo mid xisbinimo iyo mid walaalnimo iyo kalgacal iyo hul khayr caadi oo xamaaso badan baa muujiseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaad reer beledhiig tihiin waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta khayr caadiga iyo niyadsamida aad nagu soo dhoweyseen dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa togdheer oo dhan ilaa maalintii aanu socon galay gobolka waxaan u mahadnaqaynaa ku meel kasta oo aanu seeray sidaasaa loo soo dhoweeyey mahad cali goodir star tv burco